laakiin cidii og baa og, cidaan ogeyna ma ogo. Alla naxariistiisa Jannaha ka waraabiye, waxaa maanta qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Soobe, lagu waayay ummad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan, iskugu jiray caruur, ciroole, dabcan dad dhalinyar ah, haldoorro u ahaa bulshada, aqoonyahan, wadaad, iyo sidoo kale ummad fara badan oo Soomaaliyeed. Waxaa la arkay xitaa hilbaha dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku dhamaaday, kuwaasi oo lagu gurayo jawaan, laguna sii aruurinayo si markaasi dabcan hilbahoodii loo aasa. Waa arrin xanuunkeeda iyo murugadeeda inteedaba dabcan inteedaba leh. Muqdisho caawa waxay u tahay habeenno ka duwan ama habeen ka duwan habeenadii soo maray shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inkastoo shacabku ay la foolanayaan ama markaasi ay cod dareen la ku codsanayaan in amniga dalka guud ahaantiisa la xoojiyo, waxaa xusid mudan in qaraxyadan ay kasii horeeyeen qaraxyo iyana sidaan oo kale loogu dhammaaday kuwaasi oo ka dhacay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Qaraxyadaasi ayaa waxaa lagu waayay dad badan oo Soomaaliyeed oo iskugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada. Mukhtaar Abu Mansuur Robow, afayeenkii kooxda Al-Shabaab ah ee sanadihii 2007 ilaa 2013, haddana ah wasiirka diinta iyo waqaafta Soomaaliya oo markaasi maal iyo mansabba maanta haysta, ayaa isagoo hoteel ka khudbeynaya isla maanta saacado ka hor intii qaraxa uusan dhicin oo qoslaya wuxuu farta ku fiiqay aasaasihii kooxda Al-Shabaab oo isna dadka markaasi dhiiggooda banaystay, haddana madaxweyne ah oo markaasi madaxweyne u ah maamulka Jubbaland. Hadalka nuxurkiisa waxaa sheegay amiirkaygii hore uu ula jeeday Axmed Madoobe oo markaasi dabcan uu ogola jeeday inuu ay labaduba kasoo mid ahaayeen kooxda Al-Shabaab. Qosolkiisa iyo khada sharaftiisa kooban qarax masaakiin ku hoobtay ayaa ku xigay. Waxaa suuragal ah maanta shacabka dabcan la qarxiyay inuu yahay mas-uul dowladeed oo xilhayo, hadduusan maanta ahayn mustaqbalka dhow ayaa la maamuusayaa shaqsigii ka dambeeyay maantay qaraxii ay aan ku weynay dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo iskugu jiray haldoorro, culumo, haween, caruur, dhalinyar oo markaasi ah haldooradii bulshada, hoggaankii lafdhabarkii iyo muruqii bulshada, kuwaasi oo maanta iyo maalmo badanba aan ku weynay qaraxyo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo meelo kale oo Soomaaliya ka tirsan. Waxaa xusid mudan in ay hal saac ka hor ahayd inta uusan qaraxa dhicin, Soobe ayuu ka dhacay qaraxa, meel 2 kilomitir u jirta ayuuna ka dhacay. Waxaa lagu kaftamayay ama kaftameeyey 2 kamida aasaasiyaashii kooxda, waayahoodii shaqo iyo maalmihii ay kasoo mareen dhisidda kooxda ayay ku kaftamayeen ama kaftanka guud uu ku saabsanaa. Madaxda dalka iyo dadkii meesha joogayna qosol ayayba markaasi la dhaceen, si ayna u ilowno warkitaalada qaraxii maantay. Kuwii ka horreeyay, kuwii dhaci doona ayayna aan uga hortagno, ma la awoodaa in markaasi dabcan mas-uuliyiintaasi sida jeesjeeska uga hadlaya shacabka Muqdisho mar walba lagu dhameeyo, iyagu aysan waxba lahayn. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed uur ku taalo calooliyooru murugo ay markaasi la noolaanayaan. Xitaa qaraxii maantay dhacay waxaa xusid mudan in dadkii laga soo badbaadiyay ay ku jirtay gabar yar oo sakhiir ah, taasi oo ay xambaarsanaayeen ciidanka dowladda ee maasha ku sugnaa. La raadinayaa dad markaasi wajah aqoonay hooyadooda oo markaasi meesha joogtay ama hooyadeed oo meesha joogtayna, waxaa la sheegay inay ka mid ahayd dadkii maantay ku dhintay qaraxyadii mataanaha ahaa ee Muqdisho ka dhacay, gaar ahaanna ka dhacay isgoyska Soobe oo dabcan ahayd aagii sanadii 2014 qarax midkan la mid ah dabcan uu ka dhacay, kaasi oo lagu waayay kumanaan kun oo Soomaaliyeed. Maalinkaasi maalin madow ayay ahayd dabcan, maantana kama duwano oo maalin madow kale ayay u tahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka dabcan ku nool magaalada Muqdisho, si gaar ahaaneedna shacabkii markaasi ehelkoodii, qaraabadoodii, saaxiibadoodii, dadkii ay jeclaayeen ku waayay qaraxii maantay ama qaraxyadii maantay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dad badan ayaa waxay isku raacsan yihiin in xasuuqii maantay ka dhacay magaalada Muqdisho uu muujinayaan xariis darro lagu dilay dad badan oo fara dad markaasi tiro badan oo shacab ah, dumarkii jaadka ku iibin jiray goobta qaraxa tiro badan ayaa ku dhintay, mootooyin bajaaj ah oo aad u tiro badnaa oo goobta marayay, dhalinyaradii waday iyo dadkii saarnaa ayaa goobta ku dhammaaday, ganacsatadii hareeraha laamiga oo ay xarumo muhiimba ku jireen khasaare, dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa soo gaaray. Basas, baabuur raaxa ama gawaari raaxa ah iyo dad markaasi lugtooda adeegsanayay ayay kooxda Al-Shabaab halkaasi ku laayeen. Qasaaruhu aad ayuu u badan yahay, dowladda ayaana laga sugayaa tirakoobka, balse waxaa halkan ka cad ah in markaasi dabcan la qaatay go'aano ah
in shacabka barmigiidada ay ku jiraan la dhameeyo iyadoo ka gubanayso ama markaasi dabcan laga duuray dagaalada ka socda gobollada kamid ah Soomaaliya iyo dadkii duqeymaha ee dabcan lagu laay in goob sidan oo shacab badan ah ay laba kharax markaasi ka dhacaan waa dabcan waxay muujinaysaa amni habacsanaanta amni ee ka jirta magaalada Muqdisho iyadoo Xuseen Mudan tahay in mas'uuliyiinta Muqdisho in badan ay ku celceliyaan sugidda amniga si looga hortagan ay jiraan waxyaabo badan oo soo jeedina ah oo ka yimid culimada haldoorrada dadka aqoonyahanada wax garadka odayaasha iyo qaybaha kale ee bulshada hayeeshee waxay u muuqataa in soo jeedinadaasi oo dhan aan la tixgelin qaraxyada iyo sidoo kale beegsiyada ee weeraradana ay yihiin kuwa sii socda Nisa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya waxaa xilligan agaasimo ka ah Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah shakhsiyaadkii abaabulka xoogan ee mucaaradnimo ku hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ilaa iyo hadda kama uusan haldin qaraxyadii maanta ee aynu ku weynay dad badan oo Soomaaliyeed ah caawana ay murugo uur ku taalo iyo sidoo kale ee walwal iyo walbahaar ay la seexanayaan dad badan oo ehelkooda ahaa jeclaa sidoo kalena dabcan tii xaq ahayd ay timid ah aan laga baaqsan karin laakiin ay jeclaayeen in maalmo iyo waqtiyo badan ay la qaataan dadkoodii ay jeclaayeen ee maanta ay ku waayeen qaraxyadii ka dhacay agagaarka Zoobe oo markaasi ah halkii sanadii 2017 qarax caynkan oo kala ah kaasi oo ku weynay kumanaan kun oo shacab Soomaaliyeed ee dabcan uu ka dhacay Si kastaba ha ahaatee, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaraxan ka hadlay. Wuxuu ka tacsiyay dadkii halkaas ku dhintay. Wuxuu markaasii dabcan Ilaahay uga rajeeyay inuu u boogadhayo dadka dhaawaca ah ee qaraxaasi maanta ku dhaawacmay. Waxa Xuseen Mudan in wasiirka diinta iyo waqafta Soomaaliya ee Mukhtar Abu Mansuur Robo una ilaahay hadda qaraxyadan ka soo hadlin iyadoo dhanka kale Xuseen Mudan tahay in saacad ka hor inta aan qaraxyadan laga soo tabin Muqdisho Mukhtar Abu Mansuur Robo uu shir ka socday dabcan isla aagga Zoobe uu kula hadlayay dad markaas ka soo qayb galay xafladdaasi kaasoo uu lahaa halkan wixii aan ka dhihi lahaa waxa ka dhahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe uu ku tilmaamay inuu amiirkiisa yahay Mukhtar Abu Mansuur Robo sanadii 2017 ilaa 2013 wuxuu ahaa fayanka kooxda Al-Shabaab hayeeshee markii uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre soo magacaabay xubnihiisa wasiirada ayaa waxa uu ka soo muuqday xubnahaasi isagoona laga dhigay wasiirka diinta iyo waqafta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka ayaa waxa uu yahay shaqsiga dabcan ku dhawaaqay dagaalka lala galay kooxda Al-Shabaab iyadoo Xuseen Mudan tahay in dagaalkan uu ka socdo qayb ka mid ah gobollada Soomaaliya Mukhtar Abu Mansuur Robo wali kama uusan hadlin dagaaladaas inkastoo uu baraarujiyay la dagaalanka kooxda hidana waxay dadka inta badan isleeyihiin daacad kama ahan dagaalkan Mukhtar Abu Mansuur Robo oo saacad ka hor markii murugadan iyo sidoo kale urgutaaladan la soo tabiyay Mukhtar waxa uu ka hadlay xaflad waxauna amiir ku tilmaamayay shaqsi ay iskala soo mid ahaayeen ama ay qayb ka wada ahaayeen kooxda Al-Shabaab dhanka kalena dabcan iyagoo wada qoslayay ayay xafladdaasi socotay laakiin Muqdisho waxaa saacad kadib ka dhacay qarax laba qarax oo mataana kuwaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed aan ku weynay Allaha u naxariisto Samiri Iimaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Allaha ka siiya dadkii halkaasi lagu waayay gaar ahaan eheladooda